calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid usoo dhawaada warka subaxnimada calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombaylka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada arbaca qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah farmaajo iyo gudoomiye mursal oo xali kulmay iyo labadiisa ku xigan isla markaasina waxaa macquul ah in kulanka subaxani oo yiraahdo u fududay waxyaabaha uu wata ra-iisul wasaare Roble oo maanta imaanaya saddex saac subaxnimo golaha federaalka Soomaaliya hase ahaatee lama oga wixii dhici doono madaxtooyada Soomaaliya ayaa qoraal kooban ka soo saartay kulan xalay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo oo xafiiskiisa kula yeeshay gudoonka golaha shacabka gudoomiye maxamed mursal iyo labadiisa ku xigeen cabdiweli muude iyo mahad cabdalla cawd ayaa qoraalkani lagu sheegay in madaxweynuhu kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo oo waqtigiisa dhammaaday iyo gudoomiyaha golaha shacabka ayaa wada hadallo ku saabsan xaaladda dalka ku yeeshay madaxtooyada qaranka waxayna diiradda saareen sidii doorasho ay dalka ugu dhici lahaayeen ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay filla soomaaliya qoraalkani wax faahfaahin ahay loogama bixin wadahadallada ka dhacay halkaasi kulankan ayaa imaanaya iyadoo shalay xildhibaano badan oo ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen gole ay ugu magacdareen kudladda badbaadinta qaranka xilli xaalka dalka uu marayo meel cabsi laga muujinayo xildhibaanadaasi oo u badan kuwa si toosa u mucaarada madaxweynihii hore Soomaaliya farmaajo ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo madaxda uu waqtigooda u dhammaaday sidoo kale kulankii xalay madaxweyne farmaajo la yeeshay gudoonka golaha shacabka ayaa ku soo aadaya iyadoo arbacada maanta ay ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya maxamed xuseen roble uu qorsheynayo inuu horgeeyo codsi muddo kordhin ahi inkastoo aanan la ogeyn maadaama xildhibaanadii xalay si weyn u hanjabeen si kastaba xukuumaddaani waqtigooda dhammaaday aysan weli caddayn inay doonayso in muddo kordhin hesho haddana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ayaa ku doodaya inuu jiro damacaas islamarkaasina aysan marnaba aqbali doonin si kastaba ha ahaatee kulanka maanta ayaana la ogeyn inuu qalalaaso ku bilaaban doono kuna soo dhammaan doono hase ahaatee khudbadda ra-iisul wasaaraha waxaan isku dayaynaa inaan si life u soo tabinno islamarkaasina halkaasi haddii firinbi la yeeriyo iyo haddii kalaba calansida media ugu imaaw dhinaca kale madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee farmaajo oo shir isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir war deg degna xalay filla soomaaliya soo saartay farmaajo ayaa mar kale shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka banaadir shirkani oo ka furmaya 15-ka bishaani febraayo magaalada garwe ee dowlad goboleedka puntland waxa uu dhammaystir u yahay fulinta heshiiskii ay golaha wadatashiga qaranka ku gaareen magaalada muqdisho 17 Sebtembar 2020 ayaa warka lagu yiri dowladda federaalka soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaalkeeda ku aadan sidii dalka loogu hirgelin lahaa doorashooyinka loogana wada hadli lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay iyada oo aas-aasku yahay dhaqaajinta heshiiska ay saxiixeen golaha shacabka iyo aqalka sare ee 26-kii Sebtembar 2020 si kastaba ha ahaatee lama oga madaxweynihii Saciid Dani oo sheegay in madaxweyne farmaajo uusan u aqoonsanayn madaxweyne laakiin uu yahay madaxweynihii hore siday ku aqbali doonaan shirkani hase ahaatee weli Puntland wax jawaabe kama bixin shirkan lagu dhawaaqay garowe dhinaca kale natiijada wasiiradii filla Soomaaliya ay u dirtay Cali Mahdi iyo wararkii u dambeeyay ayaa kasoo baxaya wasiiro ka tirsan xukuumadda ay muddo xilhaynta ka dhammaatay ee Soomaaliya ayaa loo diray madaxweynihii hore Cali Mahdi si ay ula soo tashadaan sidii wararkayna hore aan ku tabinay filla Soomaaliya oo wasiiradani dirtay ayaa qorshaha uu yahay in siyaasiinta mucaaradka oo dhan loo diro cidda ay isxigaan reer ahaan oo siyaasadda ku matalaya wasiirka amniga gudaha Xasan Xundubey Jimcaale oo wasiiradani hogaaminayay ayaa gurigiisa ku booqday Cali Mahdi waxaana kulankani ay ku sheegeen inuu yahay salaan iyo kala warqaadasho wareedyo madax banaan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in wasiirada ay kala hadleen sidii loo dejin lahaa xaaladda siyaasadeed maadaama dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay dareen geliyeen filla Soomaaliya cabsi xooganna ay ka muujiyeen wasiirku wuxuu ku yiri Cali Mahdi mudane madaxweyne adiga ayaa oday Soomaaliyeed ah oo siyaasiyiinta dhan ugu weyn waxaan kuugu soconnay sidii loo dejin lahaa xaaladdani oo qalalaase siyaasadeed waddanka looga ilaalin lahaa sidaasi waxaa warbaahinta u xaqiijiyay mid ka mid ah mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb galay dhanka kale wasiiradani ayaa Cali Mahdi ka qaaday fariin uu doonayay in la gaarsiiyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble waxa uu ugu horreyntii sheegay Cali Mahdi in aysan jirin cid siyaasiyiinta ka mid ahay oo ka shaqaynaysa qalalaase siyaasadeed iyo mid amni darro waxa uu tilmaamay in madaxweyne farmaajo ay gaarsiiyaan in waqtigiisii dastuuriga ahaa ee 4 sano uu dhammaaday wixii uu hadda ku sii jooga filla Soomaaliyana ay tahay sharci darro haddii buu yiri xal aan loo helin
una sheega ayuu yiri madaxweynihiina in filla Soomaaliya oo qalad ku joogo. Warbaahinta waxaa loo xaqiijiyay in warbixintaasi la gaarsiiyay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isla markaasina wax go'aan ahi aan loo sheegin wasiirada oo aan ka ahayn in warbixinta laga gudoomay. Xaaladda Soomaaliya ayaa aad u cakiran sabab la xiriira doorashada dib u dhacday awgeed, waxaana beesha caalamka iyo waddamada midowga Yurub ay dalbanayaan in madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo madaxda dowlad goboleedyada ay si degdeg ah arrintan u xaliyaan, isla markaasina xal degdeg ah uu keeno Farmaajo maadaama uu iminka filla Soomaaliya si sharci darro ah ku joogo. Si kastaba ha ahaatee, lama oga maanta wixii ka dhici doono golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama uu roobla ku soo wajahan yahay saacadaha soo socdo. Fadlan nala joog oo daawo warbixinadii ugu dambeeyey. Fadlan dib u daawo wararkeenii hore ee calansida media. Xog xasaasi ah, xildhibaano ka badan 95 qof oo ayaa shiray, isla markaasina war xasaasi soo saaray. Waxay sheegeen berita inay hubkooda la gali doonaan golaha shacabka maadaama la rajaynayo in berita oo muddo kororsi doonayo ra'iisul wasaare Roble sidoo kale Farmaajana ay la rabaan inuu muddo loogu daro. Xildhibaanadii maanta ku shiray Muqdisho ee soo saaray inay kulladda badbaadada qaran ku dhawaaqeen ayaa haddana waxaa laga dheehan karay inay u diyaar garoobayaan kulanka berita ra'iisul wasaare Roble ku hortagayo baarlamaanka, isla markaasina la sheegay in isniintii lasoo dhaafay boqol dhar cade lagu soo daadiyey, laakiin hadda waxay sheegeen in naftoodu baqayaan hubkoodan ay qaadan doonaan. Waxa uu yiri xildhibaanka u hadlay Nuux Nuuxda soo baxaysa ayaa ahayd in kulanka berita Maxamed Xuseen Roble uu baarlamaanka ka codsan doono muddo kororsi 2 sano ahi, taasina aan marnaba la ogolaan doonin. Xildhibaan mahadsalaado oo galabta akhriyay war saxaafadeedka ay soo saareen xubnaha aqalka sare iyo golaha shacabka ka tirsan oo shiray inay ka digeen muddo kororsi loo sameynayo madaxweyne Farmaajo, waxay xildhibaanada ku goodiyeen inay hub naftooda ku difaacaan ay la geli doonaan baarlamaanka haddii aan la joojin wixii isniintii soo dhacay oo kale. Taasi oo rag bistoolada wata ay ku soo daateen baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaarena Roble watay. Si kastaba ha ahaatee, berita ma dhacayso in ciidamo dhar cadahay lala soo golo, laakiin naftooda u baqayaan isla markaasina ay difaaci doonaan. Xildhibaano badan oo ka tirsan 2 gole ee baarlamaanka ayaa kulan xasaasi ah uga socday soona gabagoobay Hotel Jasiira, waxayna ku dhawaaqeen gole ay ugu magac dareen kudladda badbaadinta qaranka xilli xaalka dalka uu marayo meel aad u cakiran. Xildhibaanadani oo u badan kuwa si toos ah u mucaaradi jiray madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin kordhinta loo sameynayo madaxda uu waqtigoodu dhammaaday. Xildhibaan mahadsalaad oo ka mid ah xildhibaanadii ku shirsanaa Hotel Jasiira ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la mid yahay madaxweyneyaashii hore ee dalka maadaama uu dhammaaday muddo xileedkiisii dastuuriga ahayd. Waxa uu carabka ku adkeeyey in xildhibaanadu qaybta ka yahay in ay ka shaqayn doonaan sidii meesha looga saari lahaa qorshe uu ra'iisul wasaare Roble muddo kordhin kaga raadinayo baarlamaanka uu hortagi doono maalinta berita ahi. Kudladdan loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho ee ay ku midaysan yihiin xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka ayaa waxay laf dhuun gashay ku noqon doonaan damaca madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisii dhammaaday. Si kastaba, waxaa laga dayrinayaa xaaladda dalka oo maraysa meel xasaasi ah iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha, xilli aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin hannaanka doorashada, lamana oga sida ay wax u dhici doonaan maalmaha soo socdo. Dhinaca kale, xog xasaasi ah ra'iisul wasaare Roble oo damacsan inuu berri baarlamaanka u gudbiyo qorshe isugu jira muddo kordhin iyo 100 maalmood uu xilka hayay. Ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa qorsheynaya inuu berri baarlamaanka horgeeyo qorshe yaab leh oo ka kooban nooc doorasho oo cusub iyo muddo kordhin isla socda, sida ay ogaatay calansida media. Xildhibaano dhowr ah ayaa warbaahinta u sheegay in Roble oo berri ka ballansan golaha shacabka uu soo jeedin doono in lagu laabto hannaankii doorashada ee horey loogu diiday madaxweyne Farmaajo oo ahaa doorasho qof iyo cod ahay oo ka dhacaysa hal deegaan doorasho, isla markaasina midka liiska xiran oo ah doorashada halka deegaan ayaa ah mid qof iyo cod ahay, balse cod bixiyayaasha kooban yihiin oo ay yihiin keliya ilaa 2,000 oo qofood oo matalaya dhammaan shacabka oo dhan, kuwaasi oo la isugu keenayo hal deegaan doorasho kadibna ay codka dhiibanayaan. Qorshaha Roble ayaa ah inuu ku doodo in maadaama doorashadii kale lagu heshiin waayey, middaan la qaato si loo fuliyana ay u baahan tahay waqti dheeri ahay oo ilaa 2 sano ahay. Ajantaha baarlamaanka ee berri kuma jirto ka hadalka khudbad kordhinta, balse xildhibaanada la hadlay warbaahinta qaar ayaa sheegay in la doonayo in lagu soo geliyo qaab su'aal weydiin ahay kadibna lagu meel mariyo gacantaag degdeg ah.
تاسي هدي دعدنا اي نخون دونتو بلوغي خلالاسا دالك سوماليا دانكا كالي حلبانا كاترسان لبدا اقل ابار لوانكا كواسي وكسو هرجيدا حكومة دا او وقت جيدا دمادي اي مدحوين فرماجا ايا وضي اباب الكسو هرجيدا اين اي بريد ارين تاسي كهورتغان اسلامر كاسين الدبر كاوليغان وحوال باو يمادو ارين تاني ايا وحاسي دو كاللغو ورقلي بيش عالم كوحانا صورة قل اهي اين اي دك دك الهدلان مرسل ايا وغدق ايا اين وقاتو تلابانو عانو كالاهي دانكا كال بيش عالم كايا دور جير شاكتي اين اي سان كوح غار اهي سميسان waddo ay iyadu faa'iido ku qabto isla markaasina ay madaxda siyaasadda isku yimaadaan si ay ugu heshiiyaan arrimaha doorashooyinka si kastaba ha ahaatee lama oga birta waxa dhici doona iyo qorshaha dhabta ah ee filaa Soomaali u degsan yihiin si kastaba ha ahaatee timbir balaf ayaa ku jirto raisul wasaare Roble birta wuxuu ka yiraahdayaan arkayna fadlan nala joog oo wararkayna xiga si weyn u daawo oo wararkayna xiga si faafi oo like tasaar subscribe ka saar hadii aad nagu cusub tahay si aad u heshid warar xaqiiqo ah oo ku saleysan oo wato muuqaalo iyo sawirro taasi oo ka turjumaya wararka inay xaqiiqi yihiin isla markaasina war kasta oo aan soo saarno maadaama muuqaal iyo sawir oo wato shirkaasi iyo qoraalada ay soo bixina xaqiiqi yihiin ku xirnaa calan sida media oo isha ku hay calan sida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid.